بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن او وناكسان دا وديال halka naga daawanaysan waa youtube kan aan xurka wararka waxaad ku soo dhawaatan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid noqon doona Fahad Yasiin Haaji Daahir oo sillama filaanaha Muqdisho u soo galay iyo sidoo kale idoon aan loo sameeynin wax soo dhaweyna dhaxdhaxaadin markale laga dhax bilaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobli iyo madaxweynaha madaxleedkiis u dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo iyada dhashay kreen tahliil faarax waxa ay shaaca ka qaaday cidda gabadheeda marka iyadu og meesha lagu hayo mareykanka oo markale ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka hadda markaas oo kale dhexgalay cali guudlaawi xuseen oo kulan xasaasi ah la qaatay senatarradii maamulka hirshabeelle ee soo baxay qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube kan aan xurka wararka waxaan ka codsanaynaa in YouTube ka subscribe ino saarto muuqaalkana like aad ino saarto asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aanu yeelano waagaa ka diyaayna ku bilowno warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa markii Fahad Yasiin Haaji Daahir uu soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana diyaarad khaas ah saaka aroortii hore ay ka soo dejisay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho diyaarad gaar ah oo ka timid waddanka Turkiga isla markaana ay la socdeen xubno uu gaaminayay Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waaberigii hore ee saaka halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo gaar ah oo isagu markaa u galbiyay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya imaanshaha Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo sidoo kale xubnaha kale ee la socday ayaa ahaa mid qarsoodi ah oo aysan markaa ka warqabin xubnaha ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo horay markaa isagu u xayiray diyaarad in aysan soo caga dhigan karin garoonka diyaaradaha ee muqdisho Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa sidoo kale dib loogu celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti 17-kii bishan xilli uu ku soo wajahnaa Muqdisho iyadoo sidoo kale diyaaraddii u saarnaa ee Turkish Airlines ay diiday inay markaa u socdaasho Muqdisho dibna ugu laabatay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga xafiiska madaxweynaha mudaxleedkiis u dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tallaabadaas ku eedeeyay dowladda Jabuuti oo la faansan yahay in aysan waxba shaqo ah ku lahayn balse hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo amarkaasi ka soo baxay iyadoo lagu tixgelinayo amar uga yimid xukuumadda Soomaaliya Fahad Yasiin Haaji Daahir oo saaxiibkiis madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xilka qaadis kadib u magacaabay lataliyaha amniga qaranka ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirka golaha amniga ee uu ku baaqay madaxweynaha mudaxleedkiis u dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo si uu ugu soo bandhigo xog ku saabsan marxuumad ikraan tahliil faarax oo lagu tuumayo Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo madaxtooyada balse dib ayaa loo dhigay markii Fahad Yasiin Haaji Daahir 18-kii bishan laga celiyay dalka Jabuuti oo uu doonayay inuu Muqdisho yimaado kadibna markaa isagu waxa uu dib ugu laabtay magaalada Istanbul ilaa iyo hadda lama oga in wada ogolaasha uu ku yimid Muqdisho Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo in kale balse waxa ay u egtahay inuu si dhuumaalaysi ah iyo sidoo kale si warka qabil la'aana uu ku soo gaaray Muqdisho waxaana la sugayaa saacadaha soo socda war hor leh oo markaa cusub ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu aad kaga soo horjeeday in Fahad Yasiin Haaji Daahir uu soo galo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho taas ayaana hadda meesha ka baxday maadaama Fahad Yasiin uu maanta si qarsoodi ah ku soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoon wax soo dhaweyna aan loo sameynin taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka loo haysto kiiska ikraan tahliil faarax oo iyadu hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shaacisay inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahannada Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo ku aadan kiiska gabadhaas yar iyadoo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo lagu eedeynayay muddooyinkii lasoo dhaafay inuusan cadaalad u doonaynin gabadhaas yarta ah ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya saraakiisheeda ka mid ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale soo baxayay warar kale oo sheegaya in Fahad Yasiin Haaji Daahir uu isagu markaa ka gaabsan doono kiiska gabadhaas oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn goobta ay ku sugan tahay walow warar soo baxayay sheegayaan in gabadhaas lagu dilay meel marka aanan ka fogeyn gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho dhinaca kale dhexdhexaadintii laga dhex waday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa dib u bilowday iyadoo la isku dayayo in heshiis la dhex dhigo labada nin sida markaa xogaha lagu helay dadaaladan ayaa waxaa wada gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigii uu soo dhacay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor isla markaana waxaa weeliya shan wasiir oo laba ka mida ay yihiin wasiiro ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya dhinacyada ayaa mar kale waxa ay la kulmeen madaxweynaha iyagoo sidoo kale ka dhegaystay waxa uu ku doodayo iyo sidoo kale qodobada kale uu ku tanaasuli karo si markaa heshiis loo gaaro
kulanka farmaajo kadib dhinacyada ayaa waxa hadana markale ay kulan la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgarsiinta maxamed xuseen roble iyagoo markii dambe ay gudoomiyey mursal iyo sidoo kale axmed abdi kaari qorqor ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ay ku hareen isla markaana shirka laga saaray shantaasi wasiir ila wareediyo ku dhaw wasiirada qaybta ka ahaa waanwaanta ayaa sheegaya in hawsha dhaxdhaxaadinta iyo sidoo kale u kala garqaadida farmaajo iyo roble ay tahay mid bilow ah oo aysan filayn in si degdeg ah marka guulo looga gaaro waxaa sidoo kale iyo rajada laga qabo in heshiis la gaaro maadaama qodobada la isku hayo ay ka mid yihiin kuwa aanan marka dhinac uusan u tanaasul karin iyadoo sidoo kale ay muuqato in aan marka lagu kala adkaan karin waxaa si gaar ah u adag in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ka tanaasulo kiiska ikraan taliil faarax oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo doonayo in la baabiiyo sidoo kale ma cadda sida ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ugu tanaasuli karo xubnihii uu magacaabay ee wasiirada amniga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya oo iyadu la doonayo in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble tanaasulaad uu markaa ka sameeyo dhinaca kale hooyada dhashay ikraan taliil faarax qaali maxamuud gaad ayaa fariin adag markaan waxay u dirtay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyadoo ka codsatay in cadaalad u raadinta gabadheeda aanan la siyaasadeynin qaali guhaad oo ka hadlaysay shir ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegtay in ay dareemayaan shaqsiyaad doonaya in ay siyaasad uga faa'iidaystaan maqnaanshaha gabadheeda waxa ay si gaar ah hooyo qaali maxamuud guhaad ay u sheegtay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ka doonayso jawaab lagu qanco halka gabadheeda ikraan jaliil faarax ay ku sugan tahay isla markaana maxkamadda ciidamada qalabkii sida kiiska baaritaankeeda weli markaa iyadoo lagu sugayo si kastaba ahaatee ikraan taliil faarax ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay habka shaqada hay-adaha dowladda isla markaana khilaaf ayay sidoo kale waxay ka dhex abuurtay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyadoo weli raq iyo ruux midna aanan lahaynin ikraan taliil faarax oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya isla markaana la waayey 26-kii juun ee sanadkan marka aynu ku guda jirnay 2021 muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay tuhuno badan oo la xiriira halka gabadhaas ay ku maqan tahay iyadoo sidoo kale dhowr mar ehelada ikraan taliil faarax ay dalbadeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida arrintaas ay soo falageliso walow dhowaan dacwad laga gudbiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir iyo sidoo kale agaasimaha sida kumeelgaarka ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ugu magacaabay hay-addaas iyo shaqsiyaad kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya kuwa oo iyagu lagu tuumayo inay ku lug lahaayeen gabadhan yarta ah kiiskeeda oo iyadu markaa raq iyo ruux toona aan laynin ikraan taliil faarax eheladeeda ayaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ka dalbaday in arrintaas ay markaa duugaan isla markaana magdhow ay qaataan aabaha dhalay ikraan ayaana arrintaas aad kaga soo horjeestay waxa uuna sheegay haddii dowladda federaalka soomaaliya xitaa ay bixiso malaayiin doolar inaysan arrintaas ku qanci doonin isla markaana waxay ku qanacsan yihiin ay tahay oo keliya in maxkamad markaa lasoo taago shaqsiyaadka lagu tuumayo kiiska gabadhiisa xogeeyaha arrimaha dibadda ee maraykanka antony blinken ayaa bayaan uu soo saaray uga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iskaashiga hogaamiyaasha soomaalida gaar ahaan madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayuu sheegay in muhiim u tahay xaqiijinta in dalka si degdeg ah loogu soo gabagabeeyo hannaanka doorashooyinka ee hadda socda muranka hadda u dhexeeya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayuu hoosta ka xariiqay inuu halis ku yahay inuu adkeeyo hannaankan waxa uuna sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in la xalliyo si deg deg ahna marka nabad iyagu ay ku wada gaaraan antony blinken ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda maraykanka ay soo dhoweyneyso ballanqaadka labada mas-uul ee ku aadan hannaanka doorashada ha yeeshee waxa uu sheegay inay aad kaga walaacsan tahay in doorashada marka horeba dhowr bil markaa dib iyadoo ay ugu dhacday jadwalkeedii antony blinken ayaa baaq u diray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxa uuna ugu baaqay inay ka fogaadaan soo saaridda qoraallo kale oo markaa iyagu dareen kicin ah ama sidoo kale ay qaataan ficillo xasarad abuuri kara isla markaana ayna khilaafkooda ku aadan magacaabista xilalka ku xalliyaan si nabad ahi ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawi xuseen ayaa magaalada jawaar ee xarunta dowlad goboleedka hirshabeelle gaar ahaan madaxtooyada waxa uu kulan soo dhoweynaha ugu sameeyey senatarada cusub ee aqalka sare ee deegaanada maamulka hirshabeelle 4 sano ee soo socota ku mateli doonta dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa marka hore u hambalyeeyey senatarada cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada jawaar ee xarunta maamulkaas kuwa oo iyagu u sheegay in ay hor yaalaan shaqooyin adag isla markaana ay u shaqeeyaan bulshadooda qaar ka mid ah senatarada la doortay ayaa dhankooda madaxweyne cali guudlaawi xuseen waxay u jeediyeen mahadcelin iyagoo kaga mahadceliyey sida hufan ee uu u soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare isla markaana dhankooda ay gudageli doonaan howlihii loo igmaday
kulanka ayaa sidoo kale waxa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Dr. Cabdi Xakiin Luqmaan Xaaji Maxamed gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka iyo sidoo kale wasiirro kale oo ka tirsan maamulka iyo marti sharaf kale oo marka lagu casuumay xafladaasi maalmaha soo socda ayaa sidoo kale waxa la filayaa in magaalada Jowhar lagu doorto laba kursi oo ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuwa oo iyagu hadda muran xoogan uu ka taagan yahay kuraastaas ayaa waxay yihiin kuwa la doonayay inay ka yimaadaan deegaanada maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Iiraan waxaana sidoo kale hadda senatarrada labadaasi kursi ku tartami lahaa iyagu u dhexeeya khilaafaad aad u xoogan waad ku maadsantihiin daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kayna nuxurka wararka waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto muuqaalkana like aad inoo saarto asxaabtaadana aad u sheer garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadan u yeelana waana ku maadsantahay daawashadaada.